بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسان دا وضيال هالكن و جانال كنحور كوراركي او كلنا يوتيوبك وحاد كسو دواتان برامشورات كينا قدبادا اقوى ويني عن دا وضيال كسو قادان دونانا برامشورات كينا وحاكم من نقونية رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او وضا هذا اللي يشي مدحدة دولت قبلية ديادة دالك او نقود بيه هال عرين هادابا محاي تاي عرين تان او روبلي او قود بيه مدحدة مامول قبلية ديادة دالك halkan ayaa dawadyaalidu kugu soo gudbi doona kulan xasaasi ah oo dhexmaray golaha wadatashiga qaran kulankaasi waxaa looga arinsanayay boobka doorashada golaha shacabka ee ku hayaan madaxda maamul goboleedyada qaar sidoo kale kulankaasi waxaa diirada lagu saarayay walaac ay muujiyeen golaha midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya barnaamijkeena ayaa dawadyaalidu kugu soo gudbi doona sidee ayay boobka doorashada u arkaan beesha caalamka raali miyay ka yihiin sidoo kale daawadayaal warbixin arintaasi ku aadan ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena koonfur galbeed oo qeyl yaab leh u sameeyay qabashada doorashada kursiga jawaari sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doona barnaamijkeena qodobadaas ayaa daawadayaal daahay idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda hay'adaynta aan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo ka codsanayaa inaad muqaalkan like saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka furan ee gambalalka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada ina gula wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa wada hadal la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaana uu gudbiyay hal arin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa shir gudoomiye kulan ay habka fogaan araga ku yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo diirada lagu saaray daafurnaanta doorashada iyo dardargelinteeda ra'iisul wasaaraha ayaa madaxda golaha wadatashiga qaranka ku booriyay sida ay lagama maarmaan u tahay in la dhowro in ay doorashadu noqoto mid daafuran oo lagu qanci karo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa madasha u gudbiyay walaaca iyo cabashooyinka la xiriira doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ra'iisul wasaaraha ah xukuumadda ayaa uga mahadceliyay dowlad goboleedyada bilaabay doorashada golaha shacabka isagoo ka codsaday kuwa harsan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska Roble sida uu shaaciyay xafiiska ra'iisul wasaare Roble intii uu socday kulankaasi madaxweynayaasha Puntland, Jubaland iyo Hirshabelle ayaa caddeeyay inay maalmaha soo socda bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad. Roble ayaa shalay qaabilay golaha midowga musharaxiinta oo aad uga walaacsan boobka doorashada ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna mucaaradku caddeeyeen in Roble ay siiyeen fursad uu kala hadlo madaxda dowlad goboleedyada si wax looga bedelo markaasi hannaanka loo maamulayo doorashada. Mucaaradku waxay shalay sheegeen in warbixin ay ka sugayaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada dalka. Geeska kalena daawadayaal, haddana ogno beesha caalamka raali miyay ka tahay boobka lagu hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii 2018 ergegii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa muujiyay walaac xoogan oo ku aadan boobkii ee madaxtooyada Soomaaliya kula kacday doorashadii dhiigu ku daatay ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo kursiga madaxweynaha lagu saaray Cabdicaziis Laftagaran. Cabashadaas uu muujiyay awgeed Villa Soomaaliya waxay ku wargelisay Nicholas Haysom in aan dalka looga baahnayn persona non grata, waxaana Antonio Guterres lagu booriyay in uu soo magacaabo wakiil cusub maadaama aysan kooxda farmaajo u baahneen ergey runta abaaraya oo aan indhaha ka qarsanin boobka doorashada. Xilligaas wakiilada beesha caalamku dhag jalaq uma siin dhegeysiga walaaca u muuqday Nicholas Haysom oo dareensanaa in hannaanka doorashooyinka maamulada oo isxigxigay iyo midda dowladda federaalka ay qaadi doonaan jidka middii ka dhacday baydhaba. Antonio Guterres wuxuu aqbalay soo jeedintii xafiiska farmaajo, wuxuu soo magacaabay ergey cusub markaasi oo lagu magacaabo James Swan, kaasi oo xalaaliyay doorashadii boobka ahayd ee Koonfur Galbeed isla markaana aan waxba ka soo qaadin dhiigga shacabka ee la daadiyay iyo xariga siyaasiyiinta ilaa maanta xiran.
bulshada Soomaaliyeed oo rumaysan in siyaasiyiintu yihiin boobayaal aan xishoon ayaa beesha caalamka ka sugeysay in ay hannaanka doorashada jidka toosan ku soo celiyaan maadaama ay iyagu dhaqaale ku bixiyaan doorashooyinka mise dhicin. Beesha lixaad, saaxiibada Soomaaliya waxa ay si weyn kaga markaasi digaan habdhaqan kasta ee horseedi kara colaad ama wiiqi kara hufnaanta geedi socodka doorashada, ha yeeshee waxa ay xalaaleeyeen doorashooyinkii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland oo dhammaantood la boobay. Wakiilada fadhigoodu yahay xerada xalane waxa ay si weyn markaasi kaga warqabaan hannaanka ay doorashooyinkaasi ku dhaceen. Waxa ay og yihiin habkii lagu doortay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, intaba waa soo dhaweeyeen. Haddana waxa ay ku celcelinayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka noqoto mid daafuran, xalaal ah oo si siman loogu tartamo. Waxa ay si dhow ula socdaan boobka kuraasta ee ka socda dhuusa mareeb, baydhabo iyo muqdisho, ha yeeshee waxa ay markaasi isku diyaarinayaan in ay natiijada soo dhaweeyaan qaybta dhimanna dhaqaale ku bixiyaan si degdeg ah loogu dhammaystiro. Haddii ay beesha caalamka ah hor istaagi lahayd boobkii doorashooyinkii beenta ahaa ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, xilligana dalku kuma jireen qalalaaso siyaasadeed iyo hoos u dhac ku yimid hannaankii dimuqraadiyadda. 12 Abriil markii farmaajo samaystay muddo kordhintii 2 sano sharci darada ahayd, beesha caalamka lama imaan qorshacad. Waxa ay keliya ku celceliyeen in dib u dhac doorasho mid isbarbar socota iyo muddo kordhin aan la aqbali doonin, ha yeeshee waxa ay madaxtooyada iyo xafiiska madaxweynaha kula kulmayeen farmaajo oo waqtigii ka dhammaaday 7 Febraayo 2022, taas oo bannaanka keentay in wakiiladu aysan waxba markaasi wax aragti ah ka lahayn muddo kordhinta. 5 iyo 20 Abriil markii loo istaagay in lasoo laabo albaabka tareenka 4 sano soo socday, waxay beesha caalamka garab u noqotay farmaajo, waxayna sameeyeen ballanqaadyo khiyaano ah oo ku aadan hirgelinta doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo. Maalmahan kulamo siyaasadeed miisaankoodu culus yahay ayaa ka socda markaasi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo looga arinsanayo boobka doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Haddaba mucaaradka iyo waxgaradku waa in ay iska ilaaliyaan hadimada kooxda James Iswaan ee farmaajo gadaalka taagan yahay. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka jarnalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in jarnalkeena subscribe saarato furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacaan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qiil yaab leh u sameeyay qabashada doorashada kursiga Jawaari. Guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qabtay doorashada kursiga Hoob 103 oo ku fadhiya gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari xilli uu muran badan ka taagnaa. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed Axmed Badar ayaa sheegay in doorashada kursigaasi u qabteen si aan loo dulmin xaqa siyaasiyiin kale, kadib markii uu ku dooday in Professor Jawaari uusan la imaan dood sharci ku dhisan. Haddii uu qof cabanayo oo uu leeyahay kursi wax sharci oo taaban karo noo soo gudbiyay uu jirin, qof kale ayay sharci daro ku noqonaysaa iyo dulmi. Ma jirto sababo aan ugu diidnay shahaado. Jawaari waa qof qiimo badan oo ixtiraam u heyno, ayuu yiri gudoomiye Axmed Badar oo la hadlay idaacadda BBC-da. Sidoo kale waxa uu sheegay in Professor Jawaari ay ku ixtiraamayaan odaynimadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed, hase yeeshee aysan waxba ka jirin in iyaga ay markaasi iska hor yimaadeen sida uu hadalka u dhigay. Kuraastan siyaasad shaqo kuma laha, kuraastooda dadka aan soo hormarinay oo dhan waa jaceyl aan u qabno iyo qadarin. Haddii wax kale ay dhaceen annaga asaga farsamo iskagama hor imaan. Ciddii markaasi iskaga hor yimaadeen ee uu ka tegay annaga kama jawaabi karno. Doorashada kursiga uu ku fadhiyay Professor Jawaari ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod, halka Musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamay uu helay 18 cod, sida uu shaaciyay guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud, dibuliska iyo guriyeynta Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow lafta kareen.
qabashada doorashada kursiga iyo guusha maxamed cali ayaa uga sii daraysa xiisadda ka taagan kursigan iyo cabashada jawaari taasi oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal oo sabtidii ku dhawaaqay in la hakiyo doorashada kursigaas tallaabada guddiga doorashada ee maamulka koonfur galbeed ayaa sidoo kale sii fogeynaysa in mucaaradku uu ku kalsoonaado hannaanka doorashada golaha shacabka oo u muuqda in daaqadda laga saarayo siyaasiyiinta ay ishayaan madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo guddahanna daawadayaal waa inaga inta abrahim shiraadka jeneraalka nuxurka wararka aan ku leenahay youtube-ka muuqaalkan laagi noo sar subscribe noo sar jeneraalka furaha gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal inta dib isugu kulmi doona nabadgelyo.